warahmatullaahi wabarakaatuh daawadayaal ku soo dhawaada warka dunida ee telefishinka dawladda Puntland qodobada wararkan idin haynaa waxaa kamid ah shirka golaha xukuumadda dawladda Puntland waxa todobaadkan looga hadlay qodobba ay kamid yihiin amniga guud sharciga dawladda hoose ee law number 7 hortaga fariska corona iyo qodobba kale gudiga doorashooyinka meelgaarka ah ee Puntland oo garowe kula kulmay maamulka gobolka Nugaal iyo bulshada magaalada garowe Hafiiska xeerarinta Puntland iyo taliska qaybta gobolka Nugaal oo garow ku gubay daroogo oo qayb ka yahay khamriga. Marayaha wakaaladda horumarinta biyaha Puntland oo ay weheliyeen maamulka gobolka Kaar waxa uu degmada Fumbayse ee gobolka Kaar ka dhagax dhigay ciilbiyood loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka deegaankaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warka dunida idin ku soo gudbin doonaa inta uu socdo diyaar garowba faahfaahinta soo kordho. waxay xukuumadu ku baaqday in 15ka bisha 3aad 2020ka magaalada Garoowe la isugu yimaado shir wada tashi ah oo ay ka qayb gali doonaan dhammaan golayaasha dawladda ee heer federaal iyo heer state waxaan ugu baaqaynaa xubnaha labada gole ee dawladda federaalka u matala Puntland inay shirkaas ka soo qayb galaan waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa siyaasiyiinta ee reer Puntland ismada reer Puntland waxgaradka aqoonyahanka ee ururada ee dhalinyarada iyo bulshada iyo cid walba oo danaynaysa dalka mustaqbalkiisa shirka wada tashiga ah waxaan rajaynaynaa in uu noqdo mid si wanaagsan loo abaabulo oo ay ka soo baxaan waxyaabo udubdhaxaad u noqon doona adkeynta midnimada reer Puntland iyo dowrka ay ku leedahay reer Puntland dib u dhiska dalka Soomaaliya marka la kulan wacan daawadayaal ku soo dhawaada qodobadii warka oo dhamaystiran magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland waxaa ka qabsomay shirka todobaadlaha ah ee golaha wasiirada dawladda Puntland waxaa looga hadlay qodobba ay ka mid yihiin amniga guud sharciga dawladda hoose ee law number 7ka iyo sidoo kale ka hortagga fayraska corona oo dunida inteeda badan laga soo sheegayo inuu ka dilaacay wasiirka wasaaradda cadaaladda dawladda Puntland ayaa shir gudoomiyay kulanka golaha wasiirada ee todobaadkan Jaafar Maxamed Maxamed ayaa inoo soo baaqay shirka golaha xukuumadda dawladda Puntland oo shir gudoomiyay wasiirka wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta dastuurka iyo dhaqan celinta ahna ku simaha madaxweynaha mudane Cawil Sheikh Xamed waxaa todobaadkan looga hadlay amniga xaaladda ayaxa caabuqa coronavirus iyo wax ka beddelka xeerka dawladda hoose ee law number 7 wasiirka wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee dawladda Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xaange oo warbaahinta dawladda la hadlay kadib markii uu shirku soo dhamaaday ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii intii uu shirku socday looga wada hadlay bismillaahi raxmaani raxiim maanta 20ka bisha 2aad 2020 waxaa si guul ah noogu qabsoomay shirkii golaha wasiirada kiisii 6aad sanadkan oo uu shir gudoominayay wasiirka cadaaladda ahna ku simaha madaxweynaha dawladda Puntland si wanaagsan ayuu dhacay qodobo muhiim ah oo istaraatiiji ayaa laga hadlay waxaana ka mid ahaa xaaladda amniga guud ee waddanka oo aada loogu dheeraaday waxyaabaha ka soo cusboonaaday iyo qorshayaasha laga leeyahay waxaa laga hadlay xaaladda ayaxa waxaa laga hadlay xeerka la yiraahdo xeer number 7 oo laga dooday asxiintiisana asbuuca dambe loo ballamay waxaa kale oo laga hadlay xaaladda xanuunkan adduunka kusoo cusboonaaday ee coronavirus iyo doorka dawladda Puntland ay ka qaadan karto iyo iskaashi cid kasta oo ay kala samayn karto bacdama ay tahay khatar adduunyada oo dhan ay wajahayso horeyna shirka ka horreeya looga hadlay marka inahaasaa maanta shirka looga hadlay asalaamu calaykum Jaafar Macalin Maxamed warbaahinta dawladda Puntland Garoowe gudiga doorashooyinka Puntland ee TPK ee magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland waxay kulan kula qaateen maamulka gobolka Nugaal iyo dadka caasimadda Puntland ee Garoowe waxaana kulankooda looga hadlay hanaanka loo marayo nidaamka asxaabta badan ee dadku ay codkooda ku soo dooran doonaan dawladaha hoose ee Puntland wariyahaana soo iskacayte ayaa warkan inoo sii ambaqadeysa maamulka gobolka Nugaal kan degmada Garoowe wax garad haween xildhibaanada golaha deegaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa magaalada Garoowe kaga qayb galay kulan wacyigelin ah oo uu qabtay gudiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland
kaasoo looga hadlayay sidii doorasho qof iyo cod ah looga hirgelin lahaa hanaanka doorashada dowladaha hoose ee deegaanada Puntland. Dadweynihii ka qayb galay kulankan oo isugu jiray haween iyo qaybaha kale ee waxgaradka bulshada ayaa soo dhaweeyay shaqada ay wadaan guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, iyagoo sheegay in ay fursad u tahay haweenka iyo dhalinyarada leh hanka siyaasadda. Waxaan u soo dhaweeyaynaa si mug leh, rabitaan leh baan u soo dhaweeyaynaa, waana wixii loo baahnaa, waa wixii Puntland loo dhisay. Waxyaalihii dib inoo ka dhacay bay ka mid tahay, waxaanuna diyaar u nahay doorarka nagaga aadan inaanu ka qayb qaadanno. Anoo ku hadlaya afka shacabka ciddii aan matalayo, marka koowaad waxaan u soo dhaweeynaa si mugli. 66 xildhibaan dadka soo xula caqabad ayay ku soo xuli jireen. Dadkana waxa weeye odayaashu dhib iyo ceeb iyo waxay ku qabeen lama arag iyo lama maqal. Waa ujeedaan qof ficod baa laydiin soo jeediya, waa qof iyo raganimadiisii saa u qabsan lahayd. Waxaan is leeyahay dumar haddii la yahay waa maalintoodii. Innaga burburino kuma dhicin, waa taraan, waa fiicnaan. Dowlad baa socotay, odayaashaasi weligood waxay soo dhiseen. Weligood gabdhuhu ha qayliyana waa dulmanahan, waa run. Hal odayo gabar soo saaraa ma jiro. Markii qabiilka laydiin diro, gabadhu qabiil maaha tiraahdaan. Horta iska ilaaliyo guddiyo, yaa idiin soo dhuman hawliya ay ku socon waayey. Haddaad shacabka iyo ummadda adeegsataan, waa laydinla shaqaynaya, hawshu waa soconaysaa. Maadaama aanu dumar nahay, waxaan rabnaa inaanu doorashooyinku soo galno. Annagu waa taageeraynaa haddaanu dumarka nahay. Gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, Guule Saalax Barre, ayaa sharaxay ujeedada kulanka. Ujeedka aan u soconayna wuxuu ahaa, waxaa laga yaabaa si guud inaad uga dhareegsan tihiin, laakiin si gaar inaan faahfaahin idinka siino. Hawshana loo diray oo ah doorasho qof iyo coda in la qabto, inaan dadka uga warranno sababaha ku qorsheynay, xaggee wax noo marayaan. Intaas anaga wuxuu ahaa kulamada aan qabanayna ujeedkoodu. Guud ahaan saa la socotaan in doorasho qof iyo coda la galo ama Puntland ay u gudubto hanaan xisbiyo badan, wax soo bilowday dhowaantaan ma ahayn. Aasaasayaasheennii aasaasay Puntland waxay kasii fakarayeen nidaamkii koowaad oo xulista dhinaca gobollo iyo qabaa'il ku salaysnayd inaysan ahayn tan saxda ah ee dowladnimo kusii socon karto, laakiin ay tahay mid wax lagu bilaabayo oo aasaaska koowaad lagu dhigaya keliya. Laakiin loo gudbo hanaan dowladeed sal ballaaran, qof walba oo muwaadinana marka uu qeyb ka qaadan karayo, hadday ahaan lahayd in isagu wax doorto iyo haddii ay ahaan lahayd in la doorto, isagu wax xayndaar ku xiran aysan jirin. Laakiin haddii hanaan kalaan u gudubno, qofkii ummadda wax u qabanaya isagoo urur siyaasadeed oo dad kale oo reer Puntland ay wada socdaan oo urur hebel la yidhaahdo oo fikir ku midoobay ayuu ummadda wax u soo bandhiganayaa wax u qaban lahaa. Duqa degmada Garoowe Axmed Siciid Muuse iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir ayaa guddiga doorashooyinka ku ammaanay shaqada ay hayaan, sheegayna in ay markii la gaaro doorashada qof iyo cod soo bixi doonaan dad u qalma xilalka dowliga ah. Haweenkan niyadda wanaagsan, samaha jecel, mar walba wanaagga ka qayb qaata, mar walbana dareemayay in la gala bidaxaynayana, waxaan u malaynayaa meeshay ka soo bixi lahaayeen oo codkooda ku muujin lahaayeen inay isdoortaan golayaasha deegaanka lagu bilaabayaa. Golaha deegaanka ee degmada Garoowe aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa qodoba qoladay ka horeysa inaan noqonno dadku codkooda wax ku soo doortaan. Barnaamijkan oo ah demoralisationka, oo ah fikirkii qabiilka in laga guuro oo loo guuro dad fikir isku raaca. Meeshii awal qabiil waxa lagu soo xuli jiray oo dad badan oo wax ku oola ama wax tara, marka ay derbiyada iska fadhihi jireen lagana yaabo dadkii hogaamiyaasha rasmiga ahaa inaysan meesha ka soo muuqan ee dad qabiil ku yimi ay yimaadaan. Barnaamijkan waa barnaamijkii looga guuri lahaa oo dadka wixii wax ku oola oo meesha ka maqan oo awal qabiil ahaan ay uga maqnaa oo derbiyada fadhiyay ay ka imaanayaan. Suwe iska cayte warbaahinta dowladda Garoowe. Xafiiska xirilinta Puntland iyo taliska qaybta booliska ee gobolka Nugaal ayaa magaalada Garoowe ku gubay maandooriyaha
horey loogu xukumay garoway isaga iyo dadkii watay waxaana maandooriyahan uu ka koobnaa in ka badan 200 oo dollar oo khamri ah wariyaha shirmaarka Cabdiqaadir Jamac ayaa inoo si faahfaahinaya warkan shalay ayay ahayd markii xafiiska xilalinta Puntland ay dacwad ku soo oogtay 4 nin oo ciidamada amaanka caasimada Puntland ku soo qabteen 212 dhalo khamri ah iyo gaari ay wateen waxayna maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ku xukuntay eedaysanayaasha kala ah Cabdi Axiis Maxamed Cabdullaahi Cabdi Raxmaan Maxamuud Seef Maxamuud Maxamed Xirsi iyo Cabdi Fataax Maxamuud Aadan xukuma ay ka mid yihiin xarig iyo ganaxyo lacageed goob fagaara lagu jijibinayay 212kii dhala ee lagu soo qabtay 4tii eedaysan ee xukuntay maxkamadda ayaa maanta waxaa goob joog ahaa taliska ciidamada booliska gobolka Nugaal xiraaliyaha guud ee Puntland iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland taliyaha saliga dhexe ee garoway maxamuud bile fardafool iyo taliyaha qaybta ciidamada booliska gobolka Nugaal muumin cabdi shire oo hadalka ku kala dambeeyay ayaa sheegay in ciidamada amaanku ay sameyn doonaan howlgallo lagu dabargoynayo استعمال كمان دوريها وحوية بدأت بس على صعوتين واحد صعوتين دبر جوينت مغادرات أما خمرها هاتو حشرها هاتو من دوريها قلنا بقى بدأت دبر تل وهي ما أنت واحد يشيل دين ودين لكو أركيسين إن لقو جبه هلا كان إن لقو بربرية خمر ما أنت واحد بربرين وبربرين تخمر ده خمر هلا كان لقو بربرية هاي دريتشين يونا على يقان لبير khamrida meeshaan aan ku gudnay marka akhriinay alkoolka ku jiray waa 425 waa turab waa xitaa bay qofka caafimaadkiisa wax u dhimaysa maskaxdiisa dilaysa gaariga ka haysanayaan waa la gadoobayaan shilal baa dhacaya qorwi qaadanayaan iyaga isku leeyraya marka sida darteed waa maado la xarimay oo xaraan ah waana ka go'an booliska Puntland inay ka howlgalaan intooda halkan joogta iyo inta maqanba maandooriya waa go'aan dowladeed annaguna u diyaar garownay fulintooda waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ku howlan hawshaas inay ka waantoobaan weliba waxaan taargid annaga noo ah dadka keena oo iibka ku keena iyaga naftooda baa khatar ku jira haddaysan ba ciidanka si soo dhiibin inta goor goorta waayo annaga amarka qabnaa waxa weeye cidii ku idinkula dagaalanta maandooriya in la tiro xeeraliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan aw Cismaan oo ugu dambeyntii ka hadlay goobta lagu jijibinayay khamriga ayaa ka warbixiyay xukuumadii lagu riday ragii lagu soo qabtay khamriga isagoo dhinaca kala dignin u diray dadka caadeystay ka ganacsiga maandooriyasha waxaan Allaah kadib u mahadcelinayaa ciidankii u dhawaareeyay ee habeen iyo maalin boo soo jeeda waxa xuna noocaas oo kara oo diintu ku tilmaantay umul khabaayif hooyadii xumaanta ciidankii soo qabtay gaadiidkii siday soo qabtay wixii saarnaa oo hadda waxaan ku burburinay iyo baabuurkii sidayba shalay 19-kii ahayd bisha ayaa maxkamadda la horkeenay darajada koowaad 4 sano oo ku eedaysnaa kiiskan khamriga iyo baabuurkoodii maxkamaddu darajada koowaad waxay xukuntay nimankii sidayo 4 xabsi isugu jira 1 sano ilaa 6 bilood iyo garaax isugu jira 2,000 ilaa 500 waxay kaloo dowladdu xukuntay maxkamadda ay xukuntay khamriga in meel fagaare lagu gubo ama lagu baabiiyo waxay kaloo xukuntay baawurkii siday in lagu wada jeego gacanta dowladda insha allahu xukunka sidaa yahay baan u fulinaynaa maanta waxaanu fulinay oo meesha fagaara u jeedaan ku fulinay in aan 204 iyo 212 dhalo oo khamri ku jirayna halka banaanka aan ku burburinay ku jabinay annagoo wada joogna waxa kaloo la xukumay 2 nin 4 nin oo xabsiga la geeyay iyagana baawurkana dowladda loo xukumay insha allahu markay suuragal noqoto sharigu noo banaya ayaan ku wareejin doonaa dowladda waxaan uga digayaa dadka ku hawlan hawshaas inay ka waantoobaan annagu hadii ilaahay idmo cidii hay-adaha amniga booliska ugu horeeyo ay gacanta noo soo geliyaan oo waxaan ku qaban doonaa gacan adag sidaan hadda kuwan baa ku qabanay cidii ka shaqeynaysa iyo cidii ku haaminaysa inay ka baayac mushtato ciyaalkan iyo dadkan ay ku baabisana waxaan loo yahay iska daaya wax kan khayr adduun iyo khayr aakhira midna ka heli maysaan insha allahu waan idin ka diginaa digniin kale oo ku saabsan oo aan mar horena wax ka jeediyay meelaha aan raaciyo ku saabsan dhalinyarada hubaysan oo habeenkii magaalada dadka ku dhibay oo moobilada furta oo toorayada sita ayaa nagu soo digniin baan ka jeediyay mar labaad baan ku celinayaa
anaga cidii gacanta noo soo hay'adaha amniga ay gacanta noo soo geliyaan oo dhalinyaradaas amniga ay khalkhalka ku hayaa magaalada asxaan u sameeyayna waxaan ashariga qodob uu leeyahay qodob waxa weeye meel hoose ayaa meel dhexe ayaa meel sare kan ugu sareeya baan la tigsan doonaa jumaacada duqadir jaamac warbaahinta dawladda Puntland garowe wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda Puntland ayaa magaalada garowe caasimada Puntland waxa uu ka qayb galay xaflada ay ardayda dugsiga sare ee degmada garowe caasimada Puntland ku dooranayeen gudoomiye cusub wariyaha jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faande ayaa qodobkan faahfaahin siinayay munaasabadan oo ardayda dugsiga sare ee Gambool ku dooranayeen gudoonka ardayda ayaa waxa ka soo qayb galay wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada xilibaan Cabdiraxmaan Jaabiri gudiga waalidiinta maamulka macallimiinta iyo ardayda dugsiga sare ee Gambool doorashada oo lagu dooranayay gudoomiyaha ardayda iyo labadiisa ku xigeen ayaa ahayd qof iyo cod waxaana codkooda dhiibtay 1095 arday iyadoo saddexda jagana ay ku tartameen 12 arday sida uu sharaxayo gudoomiyaha gudiga doorashada macallin Axmed Siciid Dalab waxaan oran karaa barnaamijkaas waa barnaamij ugu horeeyay oo aynu maanta qabanno gaar ahaan iyo guud ahaan iskuulada Puntland oo dhan waxaan maleeyaa waa dugsiga sare Gambool ayaa maanta waxa noqonaya dugsiga sare ugu horeeyay oo sameeya doorasho qof iyo cod dadka halkan saaka codkooda ka dhiibtay ardayda waa shiftiga hore ee subaxdii oo kaliya ardayda codaysana waxa ayeen 1287 arday ardaydaasi waxay codkooda u dhiibteen waa qof iyo cod waxayna arintaasi ay ahayd arrin runtii aan oran karno waa arrin ku dayasho mudan codaynka dib waxaa gudoomiyaha ardayda ku guuleystay Cabdinaasir Maxamed Cabdullaahi gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ayaa waxaa isna ku guuleystay Bashiir Cabdul Qaadir halka gudoomiyaha ku xigeenka labaadna ay ku guuleysatay Nimco Maxamed Cali waxaana natiijada ku dhawaaqay maamulaha dugsiga Gambool Maxamed Axmed Maxamed iyo gudoomiyaha gudiga doorashada Cabdinaasir Maxamed Cabdullaahi oo ku magac dheer Cabdi Shaqo tagay wuxuu helay 474 Maxamed Axmed Subeer oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysay xilka gudoomiyaha dugsiga sare ee Gambool isaguna wuxuu helay 243 cod sida awgeed waxaa gudoomiyaha ardayda dugsiga sare ee Gambool ah Cabdinaasir Maxamed Cabdullaahi oo ku magac dheer Cabdi Shaqo tagay Fawsi Maxamed Cabdi wuxuu helay 187 cod Aynaanshe Cali Geele Maxamed oo ku magac dheer Cagaariye wuxuu helay 383 cod Cabdi Fataax Bashiir Cabdi Qaadir oo loo soo gaabiyo CBC waxa uu helay 509 cod waxaan murashixii saddexaad asaguna helay Nimco Maxamed Cali 582 cod sidaa darteed waxaa gudoomiyaha xeenka labaad ku guuleystay Nimco Maxamed Cali gudoomiyaasha cusub ee la doortay ayaa kelmado mahadcelin ah oo dareenkooda ay ugu hadlayaan munaasabadda ka jeediyay waxaan u mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan ardayda dugsiga sare ee Gambool inta kalsoonidooda ay siisay codkooda ay siisay ee dooratay iyo inta aan dooran labadaba waxaa aad iyo aad u mahadsan gudiga doorashada natiijada sida quruxda badan loogu soo gudbiyay waxaa sidoo kale mahad gaar leh ardayda ila tartamaysay deemaa inaanu guuleysay dhammaanteen waa wada guuleysanay xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiir Samatar iyo wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdullaahi Xasan Rooble oo xafladda soo xiray ayaa bogaadiyay doorashada ka dhacday dugsiga sare ee Gambool ee magaalada Garoowe waxa aad iyo aad ii farxad gelisay in 1287 arday ay codkooda dhiibtaan runtii waxaa muuqata nidaamkii doorashooyinka ee dhowaan xisbiyadii qaybna la magacaabay oo la doonayo waqti aan fogeyn in degmooyinka qaybtood doorasho qof iyo cod lagu doorto in ay muuqato
inay hirgali kadho ayna muujiyeen maamulka dugsiga ardada dugsiga sare ee Gambool waxaan idin rajaynayaa khayr gudoomiyaha soo baxay halkan joogeyna waxaan leeyahay guul wanaagsan kii hore ee halkan joogeyna waxaan leeyahay waad mahadsantahay hawl fiican baad soo qabatay maamulihii iyo iskuulka abo hawshan bilaabayna waxaan u rajaynaynaa inay khayr iyo wanaag ku dhameystaan insha Allah ta'ala jaamac Cabdiraxmaan Axmed warbaahinta dawladda Puntland garowe wasaaradda maaliyadda dawladda Puntland ayaa degmada Burjinle ee gobolka Nugaal waxay ku qabatay tababar ay ka qayb galayeen ganacsada magaaladaasi kaasoo lagu baranayo kor u qaadista nidaamka bixinta canshuuraha waxaana uu socon doonaa muddo laba cisha wariyeena gulesaaji jaamacu Burjinle naga soo waramaya warkan inoo yeeliye wasaaradda maaliyadda dawladda Puntland oo maalmahan shaqooyin ka waday degmada Burjinle ayaa ganacsatada degmada u qabatay barnaamijka waxbarashada canshuur bixiyayaasha oo ah tababar muddo laba maalmood soconaya isla markaana lagu baranayo hannaanka canshuur bixinta iyo ganacsada walba sidii uu fahmi lahaa canshuuraha ku waajibay maamulaha canshuuraha bariga gobolka Nugaal Sharmaaka Maxamed Warsame ayaa ugu horeyn ka warbixiyay tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay ganacsatada degmada Puntland ee barnaamijka waxbarashada canshuur bixiyaha aan horey ugu sheegnay inaanu ka qaban doono degmada Puntland iyadoo hore u arkeen waana xalay bil boor saaku jirnay gudoomiyey waxaan ka codsanaynaa ganacsatada dadka hortooda yaala oo ka hadlaya canshuuraha Puntland intay u kala baxaanin iyo mid kasta priceskeeda aan percent loogu talagalay inay ku dhacdo businesskaas inay dugsigaas si fiican loo qaadayo oo loo eego ay gaaraanin inay fahmaan in canshuurta laga rabo nooca ay tahay oo laga doonayo iyo canshuur kasta oo laga rabo reedka lagu dhufanayo iyo sharciga canshuur kasta waxaan u soo xigsanaynaa low numberka imaarta lagu gufgareeyey oo soo maray baarlamaanka Puntland iyo kii kahore iyo Soomaaliya axmed abuukar cabdi maamulaha wasaaradda maaliyadda degmada Puntland ayaa sheegay in ujeedkoodu yahay isfaham iyo weliba jawi wada shaqeyn oo ka dhasha wasaaradda maaliyadda iyo weliba ganacsiga degmada Puntland dhammaantiin waxaad tahay ganacsada waxaan rabnaa inaan kala faa'iidaysano dowlad ahaan iyo shacab ahaan aan isna meel dhigno waxa aan bixinayno qaabka aan ku bixinayno iyo waxa aan bixin karno degmada Puntland hore waa soo aragnay waana ka yeelinay mar labaad waxaan rabnaa inaan u taqaanaa heshiiskii sii xoojino tiim waxaa jooga marka wasaaradda maaliyadda ka socda oo iyaguna mataqaanaa wadaa brogaraamo kale oo aan isla meel dhigi doonaa iyaduna waxa dadku awoodaan iyo barashada canshuuraha intay ka kooban yihiin qaar ka mid ah ganacsatada degmada Puntland ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay bixiyaan canshuuraha isla markaana kula xisaabtamaan dowladda iyo hadduu ka mas-uul yahay ganacsi la wada leeyahay iyo hadduu mid gaar yahay dadka u shaqeeya dhammaan arrimahaas oo dhan canshuur inuu bixiyo ayaa maaragtay waajib ku ah intaasaana siminaarku ku saabsanaa isla mar ahaantaasna xuquuq ayuu leeyahay inuu muwaadinka canshuur bixiyaha u helo in amnigiisa la ilaaliyo in amniga hantidiisa la ilaaliyo inuu adeega bulshada oo u baahan yahay uu helo isaga iyo caruurtiisa iyo dadkiisuba aad baan u soo dhaweynayaa wasaaradda maaliyadda hawsha ay wado aad baan wax badan uga faa'iidnay bulshadana waxaan ku bogaadinaynaa inay canshuurta si wanaagsan u bixiyaan dal walbana dadkiisa leh canshuurtana waa muhuraanka bulshada ugu dambeyntiina taliyaha saldhigga booliska degmada Puntland Saciid Cabdi Kurtoon ayaa ganacsatada reer Puntland loogu baaqay inay si hufan u bixiyaan canshuuraha ku waajibay leenaayo maasheeska u dirayna waa inaan barannaa canshuuraha bulshadu Puntland waa leena xantaa canshuurta waynu bixinaa laakiin sistamka aynu ku bixinno sistam saxa maaha waxaan leenahay canshuurta la bixiyo dowladdana waa in lala xisaabtamaado inaad nala xisaabtantaan oo waxna weydiisaan wax nagu waajiba weeye idinkana waxaan ka codsanaynaa waxa aynu ku waajibay oo xaqa dowladdeenu ku leedahay inaad bixisaan guuleysashid jaamac warbaahinta dowladda Puntland magaalada Puntland maareeyaha wakaaladda horumarinta biyaha Puntland oo ay u heliyeen maamulka gobolka Karkaar ayaa waxa uu degmada Xunbays ee gobolkaasi ka dhagax dhigay ceel biyood loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka deegaankaasi ku dhaqan wariyaha Jaafar Macalin Maxamed ayaa mar kale warbixintan inoo eegaya
degmada Xunbeysa ee gobolka Karkar ayay gaareen mas'uuliyiintan oo uu hoggaaminayo maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta biyaha Puntland Maxamed Cabdul Qaadir oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Karkar iyo injineer ka tirsan wakaaladda horumarinta biyaha Puntland. Markii ay tageen degmada Xunbeysa ee gobolka Karkar ayaa maareeyaha iyo wafdiga la socday waxay salaan la dhex qaadeen ardayda degmada Xunbeysa ee gobolka Karkar, madaxda dhaqanka ee degmada iyo ururada haweenka oo halkaas ku sugayay. Halkan ayuu maareeyuhu ka daahfuray ceelka riiga ah oo wakaaladda horumarinta biyaha Puntland oo kaashanaysa hay'adda UNICEF ay qodi doonto, kaas oo loogu talagalay inay ka cabaan shacabka degmada Xunbeysa iyo deegaanada hoos yimaada. Dhammaan dadweynihii goobta ceelka laga qodi doono ku diyaarsanaa ayaa farxad ka muujiyay soo dhaweeyay ceelkan ay qodi doonto wakaaladda horumarinta biyaha Puntland. Marka hore waa duceynayaa fitaa lahayn waafajiyo. Marka xigeen waxaan salaamayaa ummadda meesha isugu timi oo muslimiinta ah oo deegaamo badan ka kala timi oo ay u mudan tahay imaanka riiga iyo biyaha qodaya iyo maareeyaha. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga baahi biyood baa laga qabay meesha tan, ilaah baanu baryaynaa iyagana ilaahay ku guuleeyo anagana biyo na siiyo. Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Somali Consulting Engineering Service SOMSES, waxaanu halkan ku diyaarinay injineero well equipped ah, rig modern ah oo casri ah, shaqaale carbi iyo injineero leh khibrad sare. Waxaan sidoo kale halkan har iyo habeen u taaganahay, insha allahu tacaala usoo jeedanaa dharaar iyo habeenba sidii loo heli lahaa biyo nadiif ah. Gudoomiyaha degmada Xunbeysa iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Karkar oo goobta iyaguna ka hadlay ayaa u mahad celiyay wakaaladda horumarinta biyaha Puntland iyo hay'adda UNICEF. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa eelkan Xunbeysa oo baahidii koowaad ahayd, ciddii ka shaqaysay, dhammaan intii juhud u samaysay. Waxaan u leenahay jisa Allah ka khayr, Ilaahay ha ka ajarsiiyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan leenahay waxaan maanta ay noo tahay waa maalin weyn, bayahana baahi weyn baan u qabnay. Intaas ayaan leeyahay. Waxaa halkan loo yimi waxa weeye horumarinta biyaha, dadaalka lagaga jiray in la gaarsiiyo biyaha meelaha baahidu ka jirto oo dhan, baahida Puntland oo biyahana kor loo soo qaado. Waxa halkan ay ka mid tahay meelihii baahida biyuhu ay ka jidhay, iyadoo horay dhowr goor magaalada ceelkii ka jiray uu ka xumaaday. Dadaalkii ay ku jidhay dowladda Puntland iyo mas'uuliyiinta hay'adda biyuhu ayuu ka mid yahay waxqabadkooda ceelkanu dadaalkii loogu jiray horumarinta biyaha. Maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta biyaha Puntland Maxamed Cabdul Qaadir oo ugu dambeyn kulankan ka hadlay ayaa kula dardaarmay shacabka degmada Xunbeysa ee gobolka Karkar inay ilaashadaan ceelkan. Runtii waxay noo tahay maanta deegaanka reer Xunbeysa iyo guud ahaan reer Puntland oo dhanba farxad weyn bay noo tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in maanta dhagax dhig ceelkan dhagax dhiggiisa aynu xafaf kulankeena labaad u noqdo isagoo biyo leh oo aynu biyihiisa cabbayno. Waa dareemaynaa baahida wakaaladda biyo ahaan aad bay idinla dareemaysaa baahida ka jirta deegaankan oo xagga biyaha ah. Taas ayaa keenaysa in mar labaad juhdi badan iyo hawl dheer oo loo galay in ceel mar labaad loo soo helo. Waxaana muhiim ah dowladda uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani, xukuumaddu waxay had iyo jeerba u heelan tahay in ay u dadaasho sidii loo heli lahaa biyo nadiif ah oo dadka Puntland oo aba biyo la-aanta iyo dhulka fogfog ah meel walba oo Puntland ka mid ah inay biyo hesho. Waana waxay xaq u leeyihiin dadku inay helaan. Ilaahay idankiisna Ilaahay baan ka baryaynaa in Ilaahay dadaalka lagu jiro oo dowladda iyo wakaaladda biyaha iyo kulli ay ku jiraan in Ilaahay inoo fududeeyo dadka degmada Xunbeysa oo waxgaradka ah oo xuqaasha iyo dumarka iyo ardada iyo dhammaan sida wanaagsan oo gobonimada la inoo soo dhaweeyeen oga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay baahida idan haysa oo biyo la-aanta in Ilaahay afshirta inu waafajiyo. Markasta iyo saacad walba anagu waxaan diyaar idinlanahay wakaaladda biyaha hadaan nahay. Shalay waxaan joognaa gobolka Sool, maanta waxaan joognaa Bari, Berri, Mudug iyo Jiriiban. Saacad walba waxaan u ordaynaa u heelanahay in la helo biyo nadiifa oo dadka iyo dunyada iyo xoolaha iyo beeraha intaba looga faa'iidaysan karo. Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garow.
shirkada dhowraha ayaa dhawaan u tartamay dhismaha qaybo kamida bangiga dhexe ee dawladda Puntland kaasoo la doonayo in dibadeecir lagu sameeyo shirkadahaasi ayaa ku kala guuleystay qandaraaskan lagu dhisayo bangiga dhexe ee dawladda Puntland waxaa intaas kadib shirkadii ku guuleystay ee heshiis la gashay masuuliyiinta kala duwan ee bangiga dawladda dhexe ee Puntland wariyaha Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa markala qodobkan inoo si faahfaahinaya Bangiga dhexe ee dawladda Puntland iyo shirkadda Albashid Constructions ayaa maanta kala saxiiday heshiis dib loogu dhisayo bangiga dhexe ee dawladda Puntland. Bangiga dhexe ee dawladda Puntland ayaa laga dhigayaa dhisme saddex dabaq ah, waxaana u tartamay lix shirkadood, iyadoo Albashid Constructions ay ku guuleysatay dhismaha bangiga. Munaasabadda saxiixa heshiiska waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha bangiga dhexe, agaasimaha guud ee bangiga dhexe, agaasime ku-xigeenka guud ee bangiga dhexe, iyo mas-uuliyiinta shirkadda Albashid Constructions oo ku guuleysatay dhismaha bangiga. Agaasimaha guud ee bangiga dhexe ee dawladda Puntland, Maxamed Faarax Maxamuud, ayaa ka warbixiyay heshiiska lagu dhisayo bangiga dhexe iyo shirkadda ku guuleysatay. Maanta oo bishu ay tahay 20-kii February 2020-ka, waxaanu saxiixnay inaanu bilowno dib u dhiska bangiga Puntland. Ruhaanti maanta farxad weyn bay noo tahay. Muddo ayaan waxaanu qorsheynaynay in bangiga xaruntiisa dhexe ee Garoowe laga dhiso sar ka kooban saddex dabaq oo isugu jirta bangi iyo laba dabaq oo ah administration-ki maamulki dhowr shirkadood baanu tartansiinay oo waddanka degan ilaa lix shirkadood. Shirkadda maanta aanu saxiixa la sameynay Albashid waxaanu runtii ku dooranay waa shirkad fulin karta number one dhismaha aanu u baahannahay, number labo na waa shirkad baahiyaha gaarka ee bangiga nagala shaqeyn karta. Waanu u dooranay runtii arintaasi farxad weyn bay noo ahayd. Maanta inaanu bilowno waxay ahayd qorshayaashii madaxweynaha Puntland Sayid Cabdullaahi Dani in maaragtay horumar la sameeyo, in bangiga runtii wax laga qabto xagga dhismaha structure-ka meelaha lagu shaqeynayo, xagga tababarka iyo training-ka shaqaalaha, iyo qaabka bangigu uu u shaqeeyo. Ruhaantii labadan sano oo soo socota 2020-2021-ga waxyaabaha aanu rabno runtii in la qabto oo maanta aanu bilownay waxaa ka mid ah dib u dhiskii. Waxaan dhinaca wadnaa hadda oo aanu asbuucan test gareynaynay sabtidan aanu jecelnahay inaanu reportka ugu dambeeyay helo in bangiga aanu ka dhigno qaabka u shaqeynayo kulligiis electronic system. Dhanka kale, agaasimaha guud ee bangiga dhexe ee dawladda Puntland ayaa bulshada Puntland uga digay adeegsiga Forex oo ah hab online ah oo lacagta loo kala sarifo. Ayaantan dambe Puntland waxaa ku soo batay shirkado dadka lacagta ka urursada oo yiraahda waxaanu rabnaa inaanu sameyno maalgelin forex waxa la yiraahdo oo sarf lacagaha qalaad ah. Meelo badan oo dad badan oo maalgelin sameeyay oo caalamka ka mid ah oo lagu dhacay baa jira, sababtoo hadda su-aal haddaan idin soo qaado shirkadu waxay leeyihiin 500 haddaad nagu darsato 150 baanu kaa qaadaynaa service bil walbana 200 baanu ku siinaynaa iyo 20 lacagtaadi lafahana way ku ooleysaa. Muddo markii la joogo shirkadahaas kuwa ka mid a waxaa dhici kadha inay yidhaahdaan waa khasaarnay, lacagihii aan ururino dhanna waa la waayey. Marka shirkadahaas runtii tirada badan wixii la hubiyey oo dawladdu hubisay oo shati haysta oo bangigu soo maray oo bangigiina firefy gareeyey dan oo si nidaam oo sharciya oo aan dadka dhacaynin u shaqaysanaya, haddii sharaa'igaas kale oo waddan ka shaqaysay ka mid yihiin,
لكن شركتها إن أيدع كده إنتشن كده إنه يهاي إن تذكر أي سبب يرد عنه والله عجها ورسلان وفائدة رنتي وشيء عن على جلهن رنتي أنتاس وودينا دراسات بن كده حشرنا تولد والله كعشان إن هذا يسوع ورودنا رنتي وحن رمنا شركتها إن طلابة عبد الله قالوا جامع عبد الرحمن أحمد وربعين تولد بنتلان جرو وهكذا داود يلو حين شوقة نقيبه الدنبي واركا انت عسا شوقة بقبينا نحسوسي وقار كمدا قضبضي واركا وقود دور كورونا شركة قلاء حكومة دو شركة دومي وزيرك وسارة عبدالة دولة البنتلا اهنا كسمها مدحوينها وحاة دبات كان لوغا عدلان بيوكوز شرعية دولة داها وسيئ اللو لمبر السبن فورتاقة فيرس كي يوقض بكالا ودقة دورو شوين كوكم الجار كاهي بنتلا لو كلان كلاقة تقر ومعمل قبل كنوغال يبل شد عاسمة البنتلا manjuriye horey dadkii watay xukun loogu riday oo lagu gubay magaalada Garoowe caasimada Puntland duleedkeeda gudahan daawdeel waanaga inta warkii dunida aad kala socoteen Puntland TV warka waxaan akhrinaysaa inoo xirmo xad faraxa inta aan warkan warkiisa kala kulmayno dhamaantii isku duwan xantiga tagayna sidaas tabadiin.